taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliland sareeya gaas Cabdiraxmaan Liibaan Foox leh oo uu heliyo taliyaha ciidamada booliiska gobolka Tugdheer Axmed oo Cali Shabeel ayaa ka hadlay qaabka u dhacday dhacdadii ka dhacday deegaanka Jablaha oo ka tirsan degmada Fiqaayub ee gobolka Tugdheer kaasoo lagu dilay askari ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliland oo lagu magacaabo Kayse Maxamed halka lagu dhaawacay laba askari oo kale saraakiishan waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin dhacdadani isla markaasna awood ciidan lagaga hortagi doono cid kastoo isku dayday inay waxyeelo u geysato ciidamada qaranka Soomaaliland mas-uulada ama degmada Fiqi Ayuub ayaa maalintii arbacadii la nooga soo sheegay warkaasoo odhanayay niman shifta ah oo buuraha korsan oo ila soo dooneeya oo khaaquul meesha ka wada iyo reebsid dabeese waxaa dhacday in 10 askari iyo baabuur u diray waxaa la ii sheegay in nimankaas ay ku duuleen shirkadihii meeshay joogay mid ka mid ah halkaana ay ku dhaawaceen nin shiciba oo shaqaalihii shirkadda kadib markii ay tageen ciidankii odayaal badan baa u yimid waxay yidhaahdeen waan duulaan ha qaadina waxa dhibaatay meesha jiraan annagaa ka kaxaynayna meesha oo keriyeen taasi may dhicin dabeese laba cisho ayay sugayeen maalintii dambe shalay bay ahayd ayaa la yidhi nimankii waxay fuushay yihiin buurta dabeese ciidankii way u tageen waxay yaabal meesha soo eega markii ay tageen meesha ayaa dhagax lagala hoymid rabshad muuta dabeese dhagaxii bay ku tuurtuureen ciidankii iyagu wax habada haba yaraatay mayridi dhagaxii maskaxdu kaga dhacay askariga ninkii watay yihiin ciidanka isagana wuu ku dhacay inkastoo uu yahay mid sahlan oo isagoo halkii ayuu ku haray iyo xanaanadii degmada ayaa lagu daweeyey ninkii kale waa la soo qaaday markii baabuurkii la soo saaray bay nafsu ka baxay ciidanka biliiska Soomaaliland tirada ku dhimatay dhagax lagu tuurayaa 12 askar dhowr iyo toban askar oo saraakii lagu jirtay oo kan ugu dhekaysay ugu dambeeyey ayaa ka mid ah askarigaasi ciidamada khaaska abu ah wuxuu sitay qalabkiisii 4 qasmood baa halkaa ugu xidhnaa marka dhagaxa lala dhacay ee la siidayo ee meel walba laga dakhday wax tallaabo qaadi ma jirin nabarka ugu xun baa lagu dhufay markuu arkay xaaladduna adagtay na qoriga wuxuu dhiibay ninkii la socday shacabiga reer Soomaaliland ciidanka biliiska habeen iyo maalintii ilaalinaya oo idinkoo hurda gaarka idinka haya oo hantidiina ilaalinaya oo ilaalinaya xoolihiina oo nabadgelyadiina ilaalinaya waa dhowr iyo toban inta dhagax aa ku dhiseen waan idin sheegayaa hagaag ciidanku xeerarka ciidanku waxay u ogol yihiin inuu askarigu istifaaco askarigaasi hadduu maantii gacan qaado 120 iyo 130 buu dili karay nabarka loo geystay hal xaba ma ridin waa kaa qorigii iska dhigay waxaanu idin tusaynaa kuwa afdhaadheer oo meelaha ka hadla ama yidhaaha ciidan baa wax dilay ama yidhaaha ciidan baa wax xidhaya inay ogaadaan ciidanku maqaamka uu taaganyay isaga loola dhaqmo iyo say u dhaqmayaan miyay dhacdaa qof la dilayo oo qorigiisii haystaa oo xaqula inuu istifaaco oo 120 milood hasaasi halkaa laabta ugu xidhan yihiin inuu haddii ay biidkeeda leeyihi dhagax ku dhinto macquul bay ahaan lahayd waa kiirada iyo wadannimada ciidanka biliiska weeye waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Soomaaliland ciidankiinnii wanaagaa lahaa ee sharafta lahaa in la ilaashado ayaa xaqa dulqaadasho dambe waa naga go'antay inaanu dul qaadanno oo sharciga inoo dhexeeyun baad mar wixii imanka dambeeya sharciga inaga dhexeeya ee annagana noo ogol wax askarigaas saasoo ku dhuntay intaa hore saraakiil iyo askari isku sirteen saasay u dhinteen markaasa waxaa noo dheer haddana afxumo laleeyey halkana hebel bay xidheen adeer dadka la xidhxidhe haddaan kaaga warano waa dadkii goobta joogee dhagax jugurka sameeyey baadhis baa la gelinaya waxay ku caddaato sharciga la marinaya nin beenaalaan ayaan la dhegaysan nin huduud ayaan la dhegaysan nin afbiishaaran ayaan la dhegaysan xaqiiqdu waa sida aan idiin sheegin jaamac salaban cumar bulsha tv magaalada burco